السلام عليكم السلام اصحابي، وانا عليكم، اذن سلامي. واختي اشخبارك؟ كصلوا مهلي مرك والد لي هي ولي بنا هو مرك هاي يعابو واختي مهلي هاي سنه بحضان حاجه كي قضي صوتوني وحلوان وذا قضيني ناين نمري وايو هبينك وين بقول لك سلامتك؟ بسوي اذا صدق الله قبحه وعفو كان حاجه كي واوحي سي مانتا هاي جايز، ان وانا اذن سلامي فرحة رباني يا يقول لطمر كان حاجة كان أبكو جيبي جيبي بس أنا فرحة إن قصة الكي فرحته وحاجة كوية قلبي جي كتير عندها الله تعالي يا حاجة كتير يا حاجة تذكر إنه صلاة أنا صلاة وشذي إنه سومالي ذا فيدباك سيفي عن كذا سو بحي فيديو جي سي وات كهشين بارو ملاين يا هذا وحنا كسر ما ذي سوقي مقال مشترى مقال مشترس أوكي سوقي بان كسر ما ذي هذا وحنا سوقي صاحب الطي أنت إيه ما نيسو ويكا كافير بلنا سو عبية وقت يهو يعني مدى نسك سوير إلا بيا you know سهدو طولنا من سوق هذا ينن تايدا وإلا سو عندون تان إن هذا دون سنن مور فلوك سمي أنا كومنت كوري بهوستا إن وكوكا وايد سلامي السلام عليكم صور دوا أصحاب تيدي and وحن دنيا ما نورتينا نديك شيء كيو حاجة جنس دي مقارنة ساي أنكو أنك عضلك وعلى الله ده جاي أنكو أنك وجاري and واحد عضل ارتمال ما محكمة دا مود جنان شر المجال ده أنا مود جنان مركن وحن وده شيء كيسن اللي مركا and جيك بيان وحن وده شيء كيسن نصدح بلوك أيا وده شيء كيسن وحن يجي من شر مركا مجال عاصمة هو and روجا يجتر تصدح ساعات وآخر ساعات ما يستح ساعات البر مالها يجتر أنا مال طول عندك أنا مركا مركا وماشى كي ما دو وقت ما نسلق هذا نشرنا عند وان هو يدان وقنا صدع سعيد مركا واحد هيد once in a while like علشان مروا بمنا نقول نشرين بلو أنت كان أنا تلاف إن أنا خوي راح هذا وضح هذا ما إيه مركا واحد نقول عن صدع نقول دخل تلفونه دخل في عن مهيو ما طول نخش شاكين كرما يتلاف عدل دون طبعا بدين نقطة تلفون خش شاكين كر يعني ما راح نقارك تلاف نفتح كذا يقف كهلو ويك بان نفتك قاعدة ويك كل حاجة لكن تلاقي إنك قبل بماي بنا الحاكو إلى اللي متي بقى كله وطبيعة ضي طبيعة طبيعة ضي طبيعة كبيرة مركا مكا قبطه مركا وحنا قاعد صدي وحولي سكا ما مركا ورا فكرتك يعني وحولي ما دام مجال ده مجاله حتى لما كان يجي تأخرت نشان دقيقة ومجال ده كله كسودو ومجال ده هدوه ده جنها يعني يسو مركا وحولي مجال ده سان فبينا سودو guri gaar inaan taas deganaynaan inaan buu girlfriend bulaha aniga ka hor marka gabadhaas in badan bay wada socdeen in badan bay wada joogeen apartment bas la lahay apartment kinaan iska iibino iska fasaxno si aan kugu soo dhawaado oo nadiga agtaada u dhawaado oo halkan imaado ayuu hayaan haya marka la dib soo guuray markuu soo guuray jabo waa ka dambeeyay waa ka dhacday mar alaaliye markuu soo guuray oo magaalada shariif 10 daqiiqo baanu cagta cagta isku saaray waba kala hadnaa هذا ما عنايسا عشان ما عنايسا ما سيحنايسا قال له وقت تجعلكم مركب عصبي ولي بن موت ساكة مقرعة الحبيب هذا ساكة مقرعة ما تعيبا انه ارتجب اسكن نقني انا نكل هذا نبع وبح كل ما كان نقول انا هاي بيش غير ملبك بكش غير ملبك كسر وبحلا سيدانو ارديو يستجم مين انا هنا كتير سبب يستعين بتشك انا اكثر وصفر دابا بي ورنا يا بان سيرات انتونا لكن يستجم تركي زورو زوفر ديو سلام زوم زو يعين naa charkayga murci soo cirka ka soo dhacday cirka ka soo dhacday waa markii wad qaraacday ee reerki halo hooyaday ma fi aanti wana de soo salaamay iyo khair soo ma ma sha Allah soo kuma jirtaan oo hayo in nin xataa ayay in taadi maalin walba baabuur ka saaranta
sala isku wada socda. Alla markaas habaarkii laygu bilaabay maalintii shabrood bisad ay kugu dhacday, maxaa kugu dhacday? Nin cad baa lagu siib laayaa, saa tiriyay, kar tiriyay, kaldhuuman. Anigu Yurub jooga baan dhuuduma shab bilaabay, kaldhuuman. Allah ilaahay, ay kaldhuuman. Imika wax talaafan daraysa, talaafanadu waxaan isugu guda siib garaysan yihiin balaayadu, cud usha tagaran maysa xata. Marka ka dhuuduma, ka carar halkan ka dhac, anigii baa ma garanaysaa, baqdin iyo ma garanaysaa, gabasho gabasho ii gashay. Anigu xornimo noolaan karay. Markaas waxaan bilaabay inaan habeen la hadlo. On kulli intiyan in badan kala kulmi jiray waa tan laga soo waray halka raale balaayo lagu dhigayaayo la yucunayaayo message la soo dirayaayo dadad hooyada waxay soo dir jirtay emojis ka maaragteen olash ololka ololka fire fire emojis ka yare saw ifaye ololka ii soo dir jirtay waxa ka wadaa ololka yar wad cadaab cadaab baa ku dambaysa akhir walay wad gubin doonta wad olol ololkaas ii soo dirtaa haajiga markuu ololka arko hooyaday baa si jeeg ku soo waalisa daqiiqadan isaga la yara joogo olol meedhan iso dirays wuxuu odhan ku dhahda waa shid mama wuxuu moodi jiray inay leedahay hooyada waa shidan tahay ay leedahay war baar waay baad lagu cadaabaya weyaan nolosha dadad ku jirto wallaahi billa cadaab meel aan laga goosu kiisi walwal xasilooni waa waay kawar nasasho waba nasan waay qalbiga waaye maxaafad xaafada dhinac olol igaga soo shidasa meesha yar dadku yar farxilaan isaga agtiisa yahay talaafan lagama daynayo gebigeyga waan isku markaasan dib uga yara gurta waxaan bilaabay marka weegii maalin hadan la kulmi jiray inaan la kulmin maalin magaraasa bay 7 maalmood baan weegii la kulmi jiray sax qorla 7 maalmood baa every day baan la kulmi jiray marka inaan maalin la kulmo isbuuc ayaan ka ayaan dhigay dib baan marka soo yara gurta marka isaga saaxiib kuma laha wadankan magaalada uu deegi miday saaxiib kuma laha ka bacdina wuxuu igu yiri wiil yar hadla wuxuu igu yiri you know what hadii aad aan mar walba aan kulmaynin cidlo badan baan dareemay buu yidhi marka cidlo badan baan dareemayo walaaladii iyo aabihii iyo hooyadii iyo way degan yihiin magaalada way degan yihiin laakiin cadaanku sidaa faamiliyada iskulama ku kulmaa markii dan la iska leeyahay ciidaha laisla kulmaa marka wuxuu yidhi cidlaan dareemay halkan cidlaan dareemay marka hadalyo badanna ku tuur waxaan ku yidhi cidlaa dareentaha haddii aad go'aansato inaad iskaga noqoto caasimadii Stockholm haddaad doonaysa inaad ku noqoto Stockholm waad iskaga noqon kartaa baan ku yidhi markaasi ay muddadiiba mar weera kulanno marka waxaan ka yara filanay inuu yidhahdo no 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 we just want ku xiisay oo saas uma u leeyahay sida inuu yidhahdo okay buuri okay waan iska soo lugay okay markuu yiri baan ku yiri ma ku sii qaadaa buuri guriga ma ku geemay baan ku yiri may baskan raacay waan iska soo lugay meeshii baskan imiday baskan soo raacay baskan inta ku jiray baan fikray hadda waan fikray number 1 isagan ka yara cadooday mugti madam uu yara sasabay noon ka yara cadooday ta kala se wadnaha saay burburay you know and then waxa lugaaday dara has feeling aad u badan inaan qofkan u qabo madam ka yara baqdo imi hayay igu yiri inuu caasimadii ku noqdo iga tan xaafadii na halkan iga soo wareelinaysa wali fire ke emojis ke way soo tartarsa way oral ka abdul afar bay ka dhigtaa marka qaar kood bala saamarka soo dhaxal halkii wadna yara adarkii lahayd wax adarkiisa oral saaku soo galay markaasa aniga iyo iska walwalsan baan fikray waxaan sidaas maay qofkani ma dawaanba ma qofkii adduunkan ma garanaysay aad oran lahayd qofkii aan noloshayda la soo wadaagaad baan ugu faraxsanaa konton sana hadii maanta ka soo wareegto noloshaada dib u eegto asmaay qofkan sida aad u rabto iyo siduu kuu rabo qof kale adduunka ku jira oo jacayl intaa layla dareemi karta iyo xasiloonida iyo nabadda iyo carfan farxadda mar walba isaga waqti la qaato wuxuu noqday saaxiib ma garanaysa wax walba u sheegi jira wax walba gudayga ku jira aanu sheegi jiro noqday oo maalin walba maaragtay waagu markuu baryo aan wax aan ka qarnay ina jira wixii baan u sheego la tashado ila taliya qof qalbigayga u dhow noqday qof ma garanaysa haddaanan arkin maalinta oo dhan haddaanan arkin maalinta oo dhan joogaygu ma saxsana marka qofka intaa la eg muhiimka ii ah uu kaga duwan yahay jacaylkeeda la qabi jiray qoorgaab ee ahaa ma garanaysa bahdil buu ahaa jacaylkaasi waayo wuu bahdili jiray aniguna qalbigaagu marka lagu bahdilo lagu bahdilo ma aqbalaysid mugtigood saasaad u gubanaysaa oo weliba qofku marku qof dhiig leeyahay waad gubanaysaa waad ka dabayuusaysaa waad ka dabooysaa qofkii dagaal iyo 10 masaj iyo 20 noocaas aa taal kan laakiin jacaylka ma ka duwanaa nabad baan dareemay nabad calashan nabad ayaan dareemay haddii aan ma garanaysaa stress dareemo qofka ugu horreeya mu caas ugu ahaa haddii dhibaato yari la soo korto qofka ugu horreeya mu sheegaa isagu ahaa ma garanaysaa mar walba ila talinaya mar walba qalbigayga ku jira mar walba calashan haddaan wax soo iibsada xataa qofka ugu horreeya doonaya inaan tusaa isaga ugu noqday aan xasilooni iyo nabada qofkan ku ag dareensanay baan sidaas maay
danaynta hooyada iyo aabaha iyo reerkan iyo jawigan iyo dhinacaadig. Ayla baabad joogta, kaba soo qaad. Aniga marka ku dhex ku fikiraya baski dhexdiisa. Lay, Ayla baabad joogta. Ayla waxa la yiraahdaa meelaha baartay jasiirad, jasiirad baabad jooga. Kaligay maaha. Cidi arkaysa haba yaraatee ma jirto. Qofka aad jeclaan lahayd inuu jasiirada kugula noolaado waa. Hadda waa jasiirad baan ku yiri. Cid kale ma joogto. Ee, hal qof baad adduunkan Ilaahay kaa raacinayaa. يا أمريكا إيه الدول اللي هاي دينو كرا مركي ما مسك حديد أفكسو دعي سن مركا سنو قادة حتى وين أكو آنكي وكو سحسنا ينو لشو إيه ما تاما قف كان عن هو شخصية ديس دلني ما ديس عن هو سيدو إيه هاي عن هو علشان أنا إيسا كيمستري كان قد حيي معنا حنا قد حيي عن دريمي نبض عن دريمو تعايل أنا ولي بيسو دريمين ويدرنسي ربطان هذا فربان درنسي علشان dadka kala oo dhan waxa dhici kara inaan suuq aan isagu baxno oo aan ummada kale ay nagu xeeraysan baan aan arkin isagu aan arkay marka waxaan ku jira bubble waxa la yiraahdaa bubble yaro ii gooni nolol yaro ii gooni aan kale maarta oo isagu adduunka ku dhigay markaas aan go'aan hoosta ka xariiqay okay go'aanka markaan hoosta ka xariiqay waxa weeyaan horta wad baloogaysa baan rasmay dadka la baloogay waa dadkii buuqay qasatada hoosnaati charkayd banka ka bilaabay mujsadahay waa baloogay أو هذا بلاغي أو بلاغي أو بلاغي أو بحلي تك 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 ندخل ببلو كود عن صحيح مش قولي قام يسوي سعودي مسج بنا سبعة ودرة نروح نقول ما ذي ما كرتا بس بنا الناس يسارنا ما كرتا بقول كذي كذي تبي متحرف ها ما كوي ما كرا وين مدي نروح يقولي هدي هذا أنا كي طارت راح نبلغ كه قاعدة يا مركب بقول كي سامي خالص أنا وأنا يورطة شيء كي سامي مركب waxaan ku yiri ma doonayn inaad caasimada tagto waan daacad hadlay markaa ma doonayn inaad tagtaan ku yiri sababtan kula kulmi waayeyna pressure badan iyo arrimaha halka ay ka socdo ahaa markaa wuxuu yiri haddaad aniga ay doorato waxaan ku ballan qaadayaa noloshaada inta ka dhiman inaadan maalinba ooyin waxaan ku ballan qaadayaa noloshayda inta ka dhiman adduunka duli inaa kale kasoo rogmado inaan adiga ku dagaalamayo inaan adiga mooyaane cid kale aanan noloshayda eegin waxaan kaa ballan qaadayaa inaad boqoradayda ahaato ood noloshayda inta kale haddaad ay doorato ayuu yes okay aniguna baan u ballan qaaday waxaan ku yidhi anigu bulshaan ka dhashay bulsho aad u adag baan ka dhashay welibana oo dadka cadaanka ka xanaaqa bulsho ajnabi oo dhan nacab baan ka dhashay bulsho waxaan ka dhashay aad dadka u xagxagta bulsho waxaan ka dhashay ma garanaysaa wax walba oo nolosha samaysata adan adigu adult iyo qof weyne adan choice-kan oo leedahay qaadanaysa adan adigu lahayn baan ka dhashay okay dhagax tuur badan baa kugu dhici doona kuwa ugu yar ee ugu yar ee xukuma gaarsiin la yiraahdo wax xukuma gaarsiin waa kuwa sidaad adigu u eegto ilaahay kuu sameeyey kugu caayn doona waa dadka ma garanaysaaye badaartaadu xataa ka amaan heli maysaan kuwa madaxaagu kasta tuma ay berga yar fiicnaaye meel walbaba waa lagagu caayn doona marka adigu diyaar ma u tahay inaadan qalbi jab adan marnaba adan qaadanaynin baan ku yiri how would it's gonna be me and you against the world erigaana ma ilaabo wuxuu yihi aniga iyo adiga kasoo jeedna adduunka calshan dagaal kasta oynu qaadno wayn galaynaa nolosheenna inta ka dhiman haddii aad doorato habeenka baanu ballan qaadan waxaan ku yidhi ayayalu ka jabtay ou meel kasii dhacay soomaali meel kasoo hadashay cid kaloo inagu wareegtay annaadan ku dooranaya habeenkaasaan markaa doortay oon go-aan adag gaadhay oo noloshayda sideed sanadood baan hadda ku jiraa nolosha hal maalinna kama shallaayin maalin walba waxaan ilaahay ugu mahadnaqaa habeenkaa inuu igu yidhi caasimada doonaya inaan ku yara noqdo ku yidhi ku noqo ugu hayay buu yidhi oon calshan inaan go-aan adag noloshayda gaadho aan go-aansaday marka jacaylku waa muhiim nolosha jacaylku waa muhiim laakiin jacayl kastaa jacayl maaha jacaylka dhabti waa kad xalisiloonida ku dareemayso waa kad nabadda ku ag dareemayso waa ka aan sidaa kuu xaganayn xataa waa kaad farxadda ku ag dareemayso waa kaad 24 saac qoslayso waa ka ma garanaysaayey haddii aad ma tagto haddaad waxaan xusuusaa markaan inantayda yar dhalnay calashaan xalay dhadaay aad umul tahay kuu maadhaya waa qofka aadan u baahnayn inaad agtiisa isku hagaajiso isdhisto adan u baahnayn waa qofka aad ahaan karayso qofka aad tahay agtiisa markaad joogto anigu qofka aan ahay qofka keliyatan ku ag noqon karaa waa isaga agtiisa waayo dadka kale waxbaan xiirinayaa mar walba
mar walba waxaas leeyahay saasay qornayn. Waan ogahay isagu haddaan idhaahdo maanta qof baan soo dilay halkeen kuwada aasnaa buu yidhi. Namar waynu aasayna halkeen ku aasnaa. He's in for the long run. And taasan ma garanaysay anugu jacaylka u aqaano. Iyo dareenka aan u qabay anugu isaga aan u qabay ayaan go'aanka u gaaray. Hadda waa idin kasii baxayaa. Waan inoo sii wadayaa xilligaa wixii ka dambeeyay iyo fil markii aan go'aanka gaadhay siday dareerkii soo babiyeen iyo noloshaydu halka ay ku dhacday iyo halka aan ka bilaabay go'aanadii kale aan gaadhay. Waan la soo wadi doonaa. Habeen wanaagsan intay habeenka u tahay intay maalinta u tahay maalin wanaagsan.